وأنا ku sheegay magciisa bashiir oo jooga Soomaaliya wuxuu yiri sheekh hooyaday ayaan kaga soo tagay buu yiri wadanada Yurub ayaan ka soo tagay hooyana waxay leedahay buu yiri ii kaalay oo ii imo aniguna waan shaqaystaa oo wax ogeyn ka dhiga adeega marka arintaas ma dambi baa iga haysta inaan dib ugu noqon waayo hooyo magacaygu waa Munir Maxamuud oo jooga Hargeysa wuxuu wiil aanu ilmaadeernahay ayaa wuxuu meersaday gabadh waxa soo baxay buu yiri muddo kadibna gabadha uur leedahay laba bilood hadii la weydiiyeyna wuxuu arrintaa waanu isla ogeyn waxaanu ku ballanay inuu ilmahaasi uu amaanu isla ogeyn inuu heshiisku ay ilmaha yagii yahay kadibna waa la isku meheriyey meherka noocaasa miyuu sharci yahay buu leeyahay maan saxayaa sheekh diintu samaxay ka qabtaa waxay leedahay ninkaygu qaadka iyo sigaarka iyo daragooda kaleba uu isticmaalaa waxay tidhi maalin maalmaha ka mid aanoo salaada u kacayo baa wuxuu igu yidhi ilaahay ma isku qabiil baatiin aad yacnii ugu cibaadaysanaysaa hadalka noocaasi miyuu waxyeelayaa marka xidhiidhkii guura ee naga dhexeeyey mase kula sii joogi karaa bay leedahay arrinta noocaasa su-aasha kale waxaa soo qoray nin magaciisa ku sheegay maxamuud walaaleeye oo jooga magaalada Hargeysa wuxuu yidhi dadka lagu soo eedeeyo hadiyo jeer khamriga iyo zinada iyo diincayga dad baa u dooda ehelkooda ah ama garyaqaaniyo wax la mida iyagoo u qiildeeyo oo mararka qaar yidhaahda uu waalan yahay ama caqligiisu ma dhanna hadday laba sinaysta yihiin aynu isku meherinaba iyo qiilal noocaas oo kale ah u qiildayga noocaasi shareecada islaamka muxuu ka qabaa buu leeyahay nin baa soo qoray wuxuu waxaan ahay wiil dhalinyaro ah culimmadu waxay had iyo jeer nagu dhiiri geliyaan buu yidhi waa nin magaciisa axmed ku sheego Hargeysa jooga culimmadu waxay nagu dhiiri geliyaan buu yidhi guurka guurkiina sheekh aad buu cuslaaday buu yidhi meherkiinanta waa qaali alaabta ugu qaalisanna way doonaysaa odaga yaraad buu rabaa islaantii lacag isbarashaa bay oo hadda la bartay bay haddana mar labaad doonaysaa fijaano wax lagu soo sameeyo xaaladdu way adag tahay waxaasoo dhan ma awoodno diintu maxay ka qabtaa arrinta noocaas maxaa saxala ayuu leeyahay ninka dhalinyarada ahi gabadh baa waxay leedahay wiil ayaan la sheekaystaa ballan guurna waanu galay hooyaday baa arrintaa ii diiday bay tidhi marka ma hooyaan yeelaa mise ballanta ayaan oofiyaa oo wiilkaasan guurka la qaataa wuxuu yidhi wiilka soo qoray ama qofka soo qoray baryahan dambe waxa soo batay in labada qof ay isguursanaya ay intaan guurkuba dhicin sawiradooda ay meelaha ku soo dhajiyaan ama baraha bulshada ama baabuur iyo wax la mid ay ku soo dhajiyaan arrinta noocaasa iyadana shareecadu maxay ka qabtaa sheekh maxamed hooyaa ii yeedhays ana waan shaqaystaa hooyadaa u tago raalli geli nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimidoo wuxuu yidhi waxaan kugu imi inaan waan ku imid buuri anigoo labadaydii waalid ka imi iyaga oo ooya markaa rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam orod ku noqoo sidaad uga ohayse uga qosli marka halka joogta ka shaqayso iyada raalli geli ilaa intay ku fasaxayso shaqada waxaa marka ka horeynaya idanka waalidka xataa jihaadkii markaan mutacayin ahayn ama aanu qofka si gaar ugu waajibin waxaa la yidhi waalidka laga idan qaato waanu isguursanay marka horena waanu sii uuraynay way su-aashanayna uurkaa isaga ahay waa sino ayuu ka yimi waladkaana garac baa loo yaqaanaa marka hooyadiibuu raacayaae kan isaga ee ka dhalay gabadha marka dambe haba guursadee ma raacayo caruurtiisana kama mid aha hooyadiibuu ku abtirsanayaa waa walad mar haddaanu meher ku dhalanin meherka horeysiis bay idhahdaan soomaalidu caruurtooday ku daraan waa se dembi waa dembi waa gef weeye waa ilmo aanu dhalinoo u wato marka arrintan aada ha looga waantoobo waa wax bulshadani ku ibtilaysan tahay ceebahooday ka mid ninka yidhi ilaahay ma isku qabiil baatin ilaahay unbaad u doodaysaa afadiisa ku yidhi ilaahay unbaad leedahay caabuda ilaahay ma isku qolaatin waa istihzaa billaah ilaahay buu ku dheeldheelay qofka ilaahay ku dheeldheelaana waa gaal qur-aanku ilaahay ku caddeeyay qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahziuun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum ma ilaahay rasuulkiisa aayadiisa ku dheeldheesheen waxbaha cudurdaaranin oo waan kaftamayaa ku cudurdaaranin waa gaalowdeen buu ilaahay aayadda ku caddeeyay ka culimmada u taga toobadda ha loo qabto gabadha dib ha loogu meheriyo su-aasha kalena waxa ahayd nin gaaloobay ayay qaar u doodaan oo yidhaahdaan wuu waalan yahay isagoon waalayn hadday yidhaahdeen wuu waalan yahay inuu waashaba waa laga yaabaa hadday doonayaan inay waali ku badbaadiyaan
in laga aqbalaaba laga yaaba ka daayaba inuu leen qofku hadii garsoorka hortiisa uu yimaado oo dambi kaga cadaado xuduudda iyo xeer ciqaabeedka sharcigu dhigay mid ka mid ah in loo doodo nabi maxamed baa aada uga digay calayhi salaatu wasalaam asxaabiga usaamat ibnu zayd ruuxtu mara hoosinaysatay ayaa nebiga hortiisa la keeno kiiskii ku cadaado waa kii nebigu lahaa nebigu uga ergeeyo dee gabadhani waa gabadh laandheero caynkan ay tahay ergu ka galay aad buu markaa nebigu asxaabigii u huruufi atashfacu fii xaddin min xuduud illah war ma xeer ciqaabeed la fulinayo oo diintii ilaahay ka mida baad u doodaysaa u eriyey inankii uu jeclaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa qofkan xalka sharcigaa la marayaa towbadda loo qabanayaa dibidaan ugu noqon baa lagu waaninayaa laakiin laga geli maayo dhinaca in la qariyo ceebtiisa su-aashan inankuina soo weydiiyaa guurkiibaa qaali noqday maxaa la yeelayaa dee horta midi bulshada ay u taallaayo marka dee aayaheenna laga fikirayo waa in guurka la debciyaa dhallinyarada loo fududeeyaa isagana waxaynu leenahay dadka ilaahay uu kala duwan yahay dee kuwa iyagu waxaa fatooshtaa faraha badan iyo filinjarkaa badan iyo fujiskaa badan raadsanaya dee iskaga tago qaar miyir qabaad helaysaaye haddaad doonto dee miyigaba ka soo guurso waxaa laga yaabaa halkii $10,000 uu ku kalifayay inaanu kun gaarinba waxaagu marka qof dadku way kala duwan yihiine ee qolana tallaabo dheer bay qaadaa qolo mid dhexe qolo mid miyir qabta marka adiga laftigaagu dee tallaabada ha dheeraynine dadku waa kala noocyadu xataa waddanka gobolladaa kala duwan dadkaa kala duwan deegaankaa kala duwan marka dadaad la jaan qaadi karta raadso way kuu sahlanaan doontaa insha allahu su-aasha u dambaysaa waxay ahayd dadaan isqabin oo weli ismehersanin oo iyagoo weli ismehersanin laakiin doonaya inay ismehersadaan intay sawirra wada galaan sawiradii facebooka soo dhigaya oo meelahan xafladii keenaya oo ninkiiyo naagtiiba ishaystaanba wayba isqadimeenba horey u qadimayin waa qaar hore u soo fadhiyaa mushkiladii waxaa dhacday xishoodaradii waxay keentay dhallinyaradii rag iyo dumarba inay hore u soo fadhiyaanba waxaad arkaysaa iyagii oo isku dhegan iyagii oo isdhunkanaya iyagii oo isjiidanaya iyagii oo isxambaarsan oo hadda aan isba qabin oo weli isu mehersanayn marka waa dembi macaasiday ka mid tahay laba qof oo kale ajinabiya sharcigu wuxuu ogoliyay markay isguursanayaan inay marka hore is eegaan wada hadlaan intay danahooda ka wada hadlayaan ay danahooda dhammaysanayaan ay isku qanciyaan unbaa loo ogolyahay xaaraantii ila xaaraan bahayd laba ajinabi inay kala wada sheekaystaan ama is eegaan xaaraan bahayd marka waxaa loo xalaaleeyey aayahoodan ay ka tashanayaan iyo is-aragoodan intay isku qancayaan intaasuba xalaal ahay laakiin waxaan kaloo dhamo xaaraan markaa dhallinyaradu hay iska daayeen ilaahayna ha ka cabsadeen gaadhigan sawirka lagu soo dhajinay waxaad arkaysaa marka qaarkood inanta sawirkeedii oo aada u weyn baa gaadhi lagu soo dhajinaya maxay ninka noocaas nin hinaasalaba maha ninkaas raganimadii baa ka luntayba warkaalada taydan ila daawada ila wadaaga weyadii saasay ka dhigantay haddaad ajaanibta tidhaahda ila daawada waxaaskayga ila wadaaga markaa damiirka wanaagsan iyo diintaba aynu ilaalino iyo akhlaaqda fiican ilaahayna ha laga cabsado allahu subxaanahu wa tacaala aclam sheekh maxaad inantaa tidhi hooyaday baan amarkeeda qaataa mise ballantaan oofiya marka kol haddaanay weli isguursanin oo aanay weli isqabin waxaad ku dadaalaysaa inankan isaga ah iyo hooye inaad isfahamsiiso haddii jacayl hooye iyo jacayl ninku hayo bal labada jacayl iswaafaji o haddaad aaminsantahay inuu kuu qalmo weeye inanku diin ahaan iyo akhlaaq ahaan oo kufkaagii uu yahay hooye ku qanci haddii aad ku qancin kara weydana kol haddaydaan ismehersanin inaad iska daysaa kuu fiican daacada waalidku wax weyn weeye waa laga yaabaa inkaarta gantaalka inkaarta kaa dabageyso in isagaba isku qarxdaan oo soo kala boodaan taladeenna waa taa weeye xagga sharcigana tadallum wax la yidhaahdaa jiro waalidku hadduu diido inuu qof kufa ku guuriyo qaadigaa la tagaayo waa la ashkatoodaa qaadigaa sidaa isugu kiin meheriya laakiin wayn dareemi karaynaa dee arrinku inuu sii adkaanayo haddii hooyo iyo waalidkii la ashkateeyo inay iyaduna dee buuqii sii badanayo markaa isfahamtiistaa ku day inaad isfahamsiiso hadduu fahamkaasi suuroobi waayana hooyo raalli geli wallahu aclam ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ka abaaliyo miisaanka xasanaadkana u saaro inagana inagu anfaco wa jazaakum allahu khayr wa sala allahuma calaa sayidina muxamedin wa calaa aalihi wa saxbihi ajmaciin
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.